Cuska 18-kamay oo loo soo roray 15-kamay ayaa ka qabsoontay magaalada Laascaanood waxaana lagu soo qabtay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood waxaana munaasabad si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay wafdi wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha Soomaaliland madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dadweyno aad u tiro badan ayaa qayb ka ahaa Cuska 18-kamay sidoo kale waxaa la arkay boolado ay ku xardhan yihiin soo dhaweynta xuska 18-kamay oo madasha lagu camiray waxaana khudbado kala duwan ka soo jeeday mas'uuliyiinta maamulka gobolka wax garad iyo wafdi wasiira oo ka qayb galay munaasabadaasi saadlo tocotaan maanta waa maalin taariikhiya waa 18-kamay waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood caasimadeedii xilligii kasta isku kulliyay oo dadku la saaka ay daalayeen hadal badan oranayno waxaan leenahay shacabka reer Laascaanood hoos u eega wuxuu leedii qabtay ee xukuumadii kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye oo gobolkan u qabtay waxa kamid ah garoonkan maanta aanu taaganahay cagaaran marxaladuhu soo maray waad garan kartaan xilli adag oo abaar jirto oo ay jirto doorashooyin ayaa madaxweynaha hore qaranka iyo xisbiga kulmiye ay qabteen garoonkan iyagoo ay tahay miisaanka iyo maqaamka ay dadka reer Soomaal ka taagan yihiin jamhuuriyadda Soomaaliland waxa rabnaa in aynu nabad adkeyno oo xoojino oo haddana dhalinyaro iyo haween iyo cid kasta iyo culimaawdiin aynu nabadda gobolkeena sunoo ka qayb qaadano iskii ama gudistaagii jamhuuriyadda Soomaaliland maanta waa maalin weyn saad dhina ku aragtaan waxaan joognaa garoonka Cabdi Bile sanad guuradii jamhuuriyadda Soomaaliland dal koodan waa laga dabaaldegayaa xaaladu waa caadi wax dhibi ma jiraan marka dadweynaha magaalada Laascaanood waxa lay aad iyo aad baad maasantihiin aad iyo aad baad maasantihiin waftiga ballaaran ina soo gaaray ee dabaaldegayna ka soo qayb galay ee ila hargeysa soo taraagay iyana waxaan leenahay aad iyo aad baad maasantihiin aad baan idin salaamayna waxaan isku ognahay guul wafti ballaaran oo in ila maanta imaanaysana waa laga yaabaa inay timaado gudoomiye golaha wakiilada uu hoggaaminayo waftidayadan oo uu hoggaaminayo wasiirka biyuhu laba arrimood baa uu qodobaha xafladda maanta aynu hayno qodobna waa imaanshiyaha mas-uuliyiinta ka imaanaysa xagga imaanshiyaha mas-uuliyiinta xagga ka imaanaysa laba qodob baa asala qodob waa nabadgelyada qodobna waa dabaaldega maanta aynu gacanta ku hayno qodobka nabadgelyada waxaan filayaa daynana waynu dabaaldegaynaa rasaasna mar soo xadii baa laynu ku bilaabay garka laynu hooyay waa laba arrimood aad iyo aad kala duwan taa ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay ina ka qaboojiyo ciddii sharka iyo bilada wadana in ilaahay gurigeeda iyo beydkeeda uu ku furo arrintan dabaaldega waad aragtaa waa maalin waa bishu maanta waa 18-ka ahayd madaxweynaha ayaa gartay in maalin cibaado ay tahay waana ugu mahadcelinaynaa in rabadaantii ilaahay inuu ku waajibiyeyna gaarkeeda loo fuliyo waajibaadka la fuliyo maalintan oo iyaduna xusgaar lahaydna la fuliyo labadiiba in la fuliyo taa mahad madaxweynuhu mahad buu ku leeyahay madaxda heer gobol ilaa heer degmo iyo xildhibaanada aanu wada soconayba sharaf iyo karaaba ay noo tahay inaanu halkan idin kala soo qayb galno annagoo runtii taraaq dheer soo galay macno ma leh waa Soomaaliland way ku tala gashay inay dhanna ka dabaaldegto dhanna ay iska celiso cadowgeeda wax weyn uma aragto waana arrin qarankani ku tala galay inaanu gacanna ku dabaaldegno gacanna aanu cadowga iskaga celino qodobka labaad waxaan waftiga aanu hor u dhaca u nahay aniga xildhibaanadu xildhibaano kool iyo xawil waxaa dowladda Soomaaliland aan halkan kaga dhawaaqaya mashaariic cusub oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aanu ka wadno iyada oo aan naga dambayn ee aanu gacanta ku wadno waxaa kaga dhawaaqayaa in laba saldhig oo cusub in laga dhisayo magaalada Laascaanood maadaama nabadgelyada aanu rabno inaanu kor u qaadno laba saldhig oo cusub in laga dhisayo oo qayb ka noqonaya dardargelinta nabadgelyada magaalada Laascaanood. Waliid Cali, Star TV, Laascaanood.